caawa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa si weyn looga hadlayaa imaatinka layaabkaleh ee muuse biixi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee snam uu sida tooska ah ugu booqanayo magaalada caasimadda ah ee muqdisho xubnaha ugu badan ee siyaasiyiinta ayaa ka hadlaya safarkan iyo saameyntiisa muuse biixi cabdi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee snam ayaana waxaa la helay حقت تبع حيس سفر كيسة يقاب كودونيو إن أو كتة قطن كاس يوم ركلا في اليوم مجال هذا مقدشو إرجع الجار كأح إما دحونها سومالي أقاب أرمها وده هذا لدة دولة فدرة الكسومالية يسدو كل النظام كنا في العارج أح إسنم عبد الكريم حسين جوليد أيها وحى أو سر رسمي أود وجود مت كمدة ورباه الندى محل جا أح إم جالة مقدشة حل جا مصبيح أو إمارة يو مجالة مقدشة يسيد وكلا حجها لقريي قيبت كأها شركة رسم جا أي مسؤولين تو يش عبد الكريم حسين جولد إن يشران قضبة مهم أح أول إسكوفهمي يكو هذا لك السودان oo laga qariyey warbaahinta maxaliga ah iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee danaynayey waxyaabaha kasoo bixi kara kulamadan iyo shirarka soconaya waxa uu sheegay in marka la fiiriyo ilaa iyo hadda qodobada ugu muhiimsan ee soo baxay ay yihiin kuwo dhan gaar ahi ay danaynayeen islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwa dhinacyada sida weyn u loolamayey midkood uu si weyn u rabay oo ah nidaamka naflacaariga ah ee snam maadaama uu sheegay in muusebiixi iyo xubnaha kale ee la socday ay ku doodeen islamarkaana ay si cad u sheegeen in ay si rasmiya u qaadan doonaan dhankaas iyo eh wawaa qodobadan saameyna ay ku yeelanayaan waxa uu sheegay in qodobada ilaa iyo hadda aan bannaanka lasoo dhigin ee laga wada hadlay ay ka mid ahayd heshiiska ay gaarayaan dowladda federaalk soomaaliya iyo nidaamkan iyo xilka la siinayo muuse biixi oo hogaamiyaha nidaamka naflcaariga ah ee snm haddaba muxuu yahay xilkaas waa uu xaqiijiyey cabdikariin xuseen guule sidoo kale cabdikariin xuseen guuleed waxa uu sir rasmiya u sheegay xiliga la filayo in muuse biixi uu soo gaaro magaalada caasimada ah ee muqdisho arintan ayaa waxaa sir rasmiya ay ugu muuqataa inay tahay mid ay dhinacyadu si weyn uga wada hadle cabdikriin useen waasheegay in muuse biixi uu ku qancay qodob gaar ah oo kamida qodobadii lagu wada hadlay waxaana uusheegay in muuse biixi loo ballanqaaday raisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya isla markaana uu si rasmiya ugu qancay xilka raul wasaaraha balseabdiriin waeginada uusan helayn xilka ra-iisul wasaaraha taas beddelkeedna laga marayo doodo adag baarlamaankana la horgeynayo waxa uu sidoo kale sheegay cabdikariin xuseen guuleed in muuse biixi hogaamiyaha nidaamka naflcaariga ah ee snm uu u muuqdo in uu hadda isku diyaarinayo inuu ka qeyb qaato howlaha gaarka ah ee horyaalla marka la fiiriyo dhankaas iyo eh nidaamkan sidoo kalena magaalada muqdisho uu imaan doono muddo bil kadib ah waxa uu sheegay in bishan ama bisha koowaad uu joogi doono magaalada hargeysa islamarkaana uu inta badan hordhac u samayn doono safarkiisa muqdisho isagoo oo geli doona kulamo uu la yeelanayo xubno beesha caalamka iyo safiiro caalami ah kulamadan waxay ka dhici doonaan gudaha hargeysa waxaana uu sheegay cabdikariin xuseen in uu ka qeyb geli doono kulamadaas oo utegi doono dhankaas iyo magaalada hargeysa waa bisha koobaad ee sanadka bisha labaad ee sanadka ayuu sheegay in la qorsheeyey in xubnahan safiirada ah marka ay dhammaystaan wada hadaladooda iyo sidoo kale go-aanadooda ay sir rasmiya u qaataan go-aan ah in ay qalinka ku duugaan in muuse biixi uu u raaco safar magaalada muqdisha safarkan ayaa waxaa loo okaysiin doonaa safar xubnaha beesha caalamku ay ka dalbadeen muuse biixi si ra-yul caamka iyo shacabka nidaamkan uu muddo dhowr iyo sodon sano ah beenta iyo brobagandada ku akhrinayay qayb ahaan looga leexiyo taasoo muujineysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay marka la fiiriyo tilaabooyinka go-aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay dhinacyadu gaaraya muuse biixi cabdi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee esnam ayaa waxa uu muuqdaa in uu si walba ugu fashilmay qaadista tillaabooyinka go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah dhinacyadan ay wajahayaan taas oo muujinaysa in lagu jiro mar walba xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqhtigii ugu maxquulsanaa ee si rasmiga ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda xaaladahan ayaana si walba uga dhigaya in mar walba muuse biixi isagu uu aqbalsan yahay waxa hor yaalla sababtoo ah waxaa ku dhacay jab xoog leh iyo sidoo kale guuldaro ku kalliftay in dhan walba uiska diibxitaa xubnaha xildhibaanada ee nidaamka naflcarigaa ee ayaa hada kujawaresa ue b k waay qaybtood ugu yeereen in guuldaro lami ti gj cade ay gaartay iama naflcrigwaana ay seegeen hadii goj cad ciidan ah ay ugu jabeen in markana siyaasad ahaan ay ugu jabeen magaalada muqdisho kulanka jabuuti ay kula yeeseen xubnaha ka socday waaa sidoo kale uu seegay xiliban ka tirsan golaa wakiiaee nidaamka naflcariga eem in ay la yaaban yihiin safarka sida weyn loo qorsheynayo ee magaalada muqdisho uu ku tegi doono muuse biii taasosheegay hadiiba uu tago muqdisho in si otogmatiga ay xilka uga qaadi doonaan hogaamiyaha nidaamka naflcarigaa ee m ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi muuse biixi ayaa waxa uu sir rasmiya u qaatay in la meel mariyo dhammaanba qodobada tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee mar walba saameynta ku leh xaaladaha taagan sidoo kale waxa uu muhiim ku tilmaamay inuu ka qeyb qaato dhammaanba waxyaabaha muujinaya in la joogo xilligii ugu haboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee sir rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda gaarka ah muuse biixi ayay ku tilmaamayaan hadda dadka hargeysa ku sugan inuu yahay nin aan inta badan caqli lahayn cilmi lahayn aragti lahayn isla markaana aan u muuqan nin xitaa waaye araga uo xaaladihii kala duwanaa ee lasoo maray xasuusan ama fahmi kara taasoo muujinaysa in xaaladahaasi ay si walba u fashiliyeen hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee snam iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo muuse biixi cabdi hogaamiyaha nidaamkan ayaa si walba waxa uu ugu jiraa xilli fashil ceeb iyo guuldaraa waxaana uu ka fakarayaa dhammaanba tillaabooyinka go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla iyadoo dowladda federaalk soomaaliyana ay daraynayso in gebi ahaanba ninkan ay soo afjarto isaga iyo siyaasaddiisa isla markaana meesha laga saaro wax walba oo saamayn ku yeelan kara xaaladihiisana isbedel gaar ah ku sameyn kara warqabad t v ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka ka soo kordha xogahan layaab kale ee saacadihii ugu danbeeyey soo baxyay